سبحان الله الله أكبر dhacdada ay waa mid mucjiso ah ayaa ku dhacday qoys degan xafada October ee magaalada Burco waxaana dhacdada ay noqotay mid ku abuurtay dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco naxdin iyo argagax mucjisadani waa mid ku cibra qaadasho mudan ayaa ah cuntada biyaha iyo sidoo kale sharaabada kala duwan ay siirahdan quuta qoyskaasi ku nool gurigaasi oo isbedelaya isla markaasina sameynaya midab kala duwan noqonayaana sidii biyo saabuun leh oo xumbaynaya sidoo kale cuntada ay siirahdan quuta ayaa noqonaysa sidii mid maalmataale isla markaasina xumaatay sidoo kale mucjisadani ku cibra qaadashada mudan ay ka dhacday magaalada Burco ayaa waxa ka mid ah biyaha casharka ay culimadu tufaan oo isbedelaya daqiiqada ka bacdiba saaka maraanu booqanay gurigaas ayaa waxa uu ahaa mid ay soo buuxdhaafiyeen dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco oo isaga kale yimid xafadaha kala duwan ee magaalada kuwaas oo soo daawashay tagay dhacdadaasi xubno ka mid ah dadkii xogogaalka u ahaa dhacdadani argagaxa badan oo halkaas kula kulanay ayaa yidhi walaal waxa ka dhacay anigu shalay baan imi waxaan imi ilaa 12 baan imi qisadaas anigu dadku dhowr nooc buu sheegaya qisadu dadkaas sheegaya waxa weeye mid dhiiga iyo mid haantu ay saasi u labarogayso xumba karinayso marka sidaa daraadeed anigu taa dhiiga maan arag taan arkay waxay tahay biyaha saasi u labarogaya sababay horta marka hore wax kasta oo dhaca ilaahay baa inagoog wax kasta oo dhaca ilaahay baa inagoog marka anigu waxaan u maleeyay in waxaan wax yihiin qadartu ama sehe wax guriga lagu sameeyay sidaa markaan kaaga waramo islaantii guriga ku jiri jirtay eednimata bil iyo labaatan cafay sii mootanayd waxaani ma jirin waxaanu wax jira markii hore ma ahayn waa wax ilaahay makaa ayaamahan yimi waxaani meelay ka yimaadeen allahu allahay un baa waxaanu leenahay waynu hubsanaynaa kuntaanu gaadhaynaa imkana waa baadhaynaa qur-aankana waa lagu akhriyayaa ilaahna waa loo baryay waxa ilaahay reerka aynu ka qaado sidoo kalena mid ka mid ah dadka qoyskaasi ee ku nool gurigani ay dhacdadani ka dhacday mucjisada badani ayaa waxay looga xog waramaysaa dhacdadani mucjisada ay ku cibra qaadashada mudan waxaana ay tidhi waxaan imika ilaa saddex casho laakiin laba bilood hooyaday bay biyuhu wax loogu darayay markaa cuntada waan qubaynay mar kasta manaanu soo bandhigin saddex casho ayaa markaasi aa naloogu dhigayay ilaa iyo shalay daraad markii aanu adkaysan kari weynay baahanti biyaa nalooga dhacay ee dheergii dabka nalooga dhacay ee laxwaxdii nalooga dhacay ee shaahi nalooga dhacay ayaanu culimmada warqada qoranay dabeedna masaajidada aanu u bandhignay ilaahay baan ka baryaynaa inaan ilaahay naga saaro oo aan insha allah ilaahay ka bogsano meelna looga yimin hadda anagu wax laalo wax camal oo aanu u garanay ummadii guriga lahayd waa dhimatay laba bilood bil iyo 15 cashaanaa ku noolaa iyo ayay hooyada iyo ciidan kale walaashay baa u soo guurtay markay u soo guurtay isla iyo markii anaguna waxaan laa intaana cuntadu saasay noqotay iyaguna way ku dhinsanayeen markay u soo guurtay ayay aragtay way yiiday marka nuu hayeenayna saasay cuntada noqotay boorashkanu karinaa wuu isbedelay caanahanu qooshnaa wuu isbedelayaa shaahanu karinaa wuu isbedelayaa bariiskanu karinaa wuu isbedelayaa siiba hooyada bay haysatay mustamcuna wuxuu dhammaaday saddex kalmo ka dhammaaday annaga markaa saaka ayaanu warqada qornay culimadaanu u gudbinay wax kale aan ku eerano waa qada kalead xaafada maanta qada kusoo qabsanay sidaa markina loo soo dhigay ayaa hooyaday naga الله أكبر الله أكبر إلهي يا وين أو قوة بدن dhacdadan ayaa mid ku cibra qaadasho mudan isla markaasina ay ku cibra qaadan karaan gudahan badadeenaha kala duwan ee muslimiinta ahi